السلام عليكم صاحبي الكل جنب ميل كاستو ادي نغلا سعوتان هل كاني وغرا تي في قدو بدا اد حل غني كودا وندونتان ورركينا وحا كميدا عيد مكا ترسان كوا دراويش تمامول كابونت لانو كغدود سان بوب ومدحوين الدني كو سمين ايه كراستا غلها شعب كا او سو غلاي مغالا دا غراوي يحي سادا كتاگان هل كاسي olole ballaran oo lagu hortagayo in murashaxiin ka soo jeeda beesha hawiye ay u tartamaan gudoomiyaha golaha shacabka oo ka bilowday magaalada Muqdisho ee caasimadda wadanka madaxweynaha maamulka galmudug oo sheegay in laga gudbi doono kuraasta golaha shacabka ee wali ku dhiman maamul goboleedyada hadii ay san degdeg u soo dhameystirin isla markaana ay joogan xildhibaano ku filan doorashada dawladda Mareykanka oo qorsheynaysa inay qunsuliyad cusub ka furato magaalada Hargeysa kadib wada hadalkii uu la yeeshay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ciidanka dawladda Soomaaliya oo sheegay in ay qabteen gaari laga soo buuxshay walxaha qarxa oo la doonayay in lagu dhibaateeyo dadka Soomaaliyeed qodobadaasi waxay noo raacayaan idin soo gudbin doonaa hadii Allaah uu dalihi sidaasi naga aqbalay diyaar garoba saaxiibayaal. Isku soo laabashada boon markale daawadayaal halkani waa Gra TV xasuusna hadii aad doogtid xilliga salaada soo guda waajibka leh ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilowne saaxiibayaal sida aad hor dhac wararkeena ku daawateen wararka naga soo gaaraya magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa waxay sheegayaan in halkaasii ay ka taagan tahay xiisad cusub oo u dhaxaysa qaar ka mid ah beelaha degan maamulka Puntland iyo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani taasi oo salka ku haysa kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka koobiya tobnaad oo qaar ka mid ah beeluhu ay ka biyadiideen qaabka uu u wajahayo madaxweyne Dani ciidamada ka tirsan kuwa daraawishta maamulka Puntland oo ka soo jeeda beelaha ka biyadiiday qaabka uu madaxweyne Dani u maamulayo kuraasta golaha shacabka ee doorashadoodu ay tahay magaalada Garoowe ayaana gaaray magaaladaasi Garoowe caasimadda maamulka Puntland taasi oo sare u qaaday xiisadda iyo dhaqdhaqaaqa ka taagan magaaladaasi ciidamadani ka tirsan kuwa daraawishta Puntland ee gudaha u galay magaalada Garoowe ayaa waxay ka soo kala baxeen magaalooyinka Gaalkacyo, Burjinle iyo Jariiban kadib markii la sheegay inay sidaasi ka dalbadeen odayaasha dhaqanka ee beelahaasi isimada dhaqanka ee beelahaasi iyo ciidamada tagay magaalada Garoowe ayaa waxay ka garoodsan yihiin boob uu madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani ku sameynayo kuraasta golaha shacabka ee tirsigoodu kala yahay 198 iyo sidoo kale kursiga 199 isimada dhaqanka ee beesha Cumar Maxamuud ayaana waxay wacada ku mareen inaysan aqbali doonin boobka uu madaxweyne Dani ku sameynayo kuraasta ay ku leeyihiin golaha shacabka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa muddo 7 ka badan waxa uu kulamo goosa madaxtooyada Puntland kula lahaa odayaasha dhaqanka ee gobolka mudug oo ka biyadiiday qaabka uu wajahayo kuraasta 198 iyo kursiga 199 madaxweyne Dani isimada dhaqanka ee beeshaasi uu horboodayo Islaam Bashiir Islaan Cabdulle ayaa ganafka ku dhiftay hanaanka loo wajahayo doorashada labadaasi kursi gaar ahaan liiska odayaasha dhaqanka iyo ergada la shaaciyay way ku tilmaameen waxba kama jiraan madaxweyne Dani ayaa dhowr kulan magaalada Garoowe kula yeeshay odayaasha dhaqanka ee beeshaasi hase yeeshee laguma guuleysan in meesha laga saaro khilaafka la xiriira qaabka loo wajahayo doorashada labadaasi kursi madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Kraar ayaa marar badan isaguna isku dayay inuu dhexdhexaadiyo dhinacyada balse xaaladda waxba kama aanu bedelin oo dhinac walbaaba halkiisa ayuu ku adkaystay sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya magaalada Garoowe
iyadoo haatan ay xiisadu sii xoogaysatay ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Puntland oo garoodsan ay gaareen magaalada Garoowe ayaa madaxweyne Dani waxa uu codsaday inuu mar kale la kulmo odayaasha dhaqanka hase yeeshee waa ay ku gacan sayreen wararka ayaa waxay sheegayaan in madaxweyne Dani uu dalbaday la kulanka ismada dhaqanka ee gobolka Murug isla markaana uu ku gacan sayray Islaam Bashiir Islaan Cabdulle isagoo murashaxiinta beesha kuraasan leh ugu baaqay inaysan ka qayb gelin doorashada lagu wado inay qabsoonto maalinta Jimcaha waxaana ay qorsheynayaan inay shir jiraayid ku qabtaan magaalada Garoowe sida wararku ay tilmaameen isla markaana go'aan rasmi ah ay ka soo saaraan doorashada ay Garoowe ku qabanayaan gudiga doorashooyinka ee maamulka Puntland kursiga 499 waxaa u sharaxan gudoomiyaha gobolka Murug Cabdiladiif Muuse Nuur oo la rumaysan yahay inuu taageero ka helayo madaxweynaha Puntland oo aan weli iba furin ololihiisa uu ku doonayo madaxtinimada waddanka Soomaaliya halka kursiga 498 uu cadcad yahay dadka u tartamaya Cismaan Dheere oo ahaa agaasimaha wasaaradda duulista hawada ee Puntland ismada gobolka Murug ayaana xoogga saaraya sidii loo furi lahaa tartanka kuraastaasi isla markaana uu noqon lahaa mid furan beeshani oo degta waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayaana isku dayaya in ay ku daydaan dariskooda koonfurta ee gal Murug oo iyagu markaasi si cadaalada loogu tartamay kuraastooda isla markaana laga ilaaliyay in loo xiro murashax gaara arintani ayaana waxay ku soo aadaysaa iyadoo gudiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland ay diiwaan geliyeen murashaxiinta ku tartamaysa lixda kursi ee ugu dambeeya xildhibaanada laga soo dooranayo deegaanada Puntland oo doorashadooda lagu qabanayo Garoowe qoraal ka soo baxay gudiga doorashada heer dowlad goboleed ee Puntland ayaa lagu shaaciyay magacyada 12 murashax oo ku tartamaysa doorashada kuraasta golaha shacabka ee lagu qabanayo magaalada Garoowe kuraasta la shaaciyay murashaxiinta u tartamaysa ayaana waxaa ku jira labada kursi ee qilaafka xoogan uu ka taagan yahay oo kala ah kursiga 499 iyo kursiga 498 waxaana kuraastani wax garadka beesha iska leeyahay ay ka caraysan yihiin qaabka boobka ah ee loo wajahayo Madaxweynaha Puntland ayaana ka biyadiiday baaqa ismada gobolka oo ku aadan in kuraastaasi daafuran loogu tartamo isagoo doonaya in aysan ka leexan kuraastaasi dhabbaha ay mareen kuraastii hore ee lagu doortay magaalada Garoowe. Madaxweyne Dani ayaa tan iyo markii uu bilaabay doorashada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya waxa uu caan ku ahaa boob qayaxan oo ku sameeyay kuraasta isagoo soo saaray saaxiibadii aadka ugu dhowaa isla markaana uu la doonayay jagooyinka kuraasta labada aqal magaalada Muqdisho waxaa ka bilowday olole ballaaran oo looga hortagayo in murashaxiin ka soo jeeda beesha Hawiye ay u tartamaan kursiga gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya si taasi aysan u galaafan murashaxiinta mucaaridka ah ee doonaya inay u tartamaan kursiga madaxtooyada Soomaaliya waxgaradka iyo siyaasiyiinta beesha Hawiye ayaa bilaabay ololihii ugu dambeeyay way ku doonayaan in qof ka soo jeeda beesha uusan u tartamin kursiga gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kadib markii uu xoogaystay isbahaysiga iska kaashanayaan fila Soomaaliya xildhibaanada gobollada waqooyi iyo kuwa koonfur galbeed kaasi oo wax looga bedelayo hanaanka wada qaybsiga ee Soomaaliya kulamo ka dhacay magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka ayaa siyaasiyiinta iyo waxgaradka beeshaasi waxay kaga wada hadleen sidii looga hortagi lahaa in murashax ka soo jeeda beesha uu isku taago kursigaasi si aysan meesha uga bixin hamigooda la xiriira kursiga madaxtooyada waxaa sidoo kale la qabanqaabinayaa kulamo dheeraada oo la iskugu yeerayo odayaasha dhaqanka ee beelaha ku abtirsada beelweynta Hawiye si aan beel ka mid a beelaha Hawiye uusan uga imaanin murashaxa hamigiisu yahay
inuu helo kursiga gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhawaan ayaa xildhibaan dhalinyaro ah oo ka mid ah xildhibaanada ka soo galay Galmudug isla markaana ka soo jeeda beesha Duduble uu sheegay inuu tartamayo isla markaana aysan jirin wax ka hor istaagaya inuu noqdo gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana xildhibaankaasi uu saaxiib dhow la yahay madaxii hore ee nabadsugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo madaxweyne Farmaajo la aaminsan yahay in qorshahani ay gadaal ka reexayaan. Waxaana loo yeeray odayaasha dhaqanka ee beesha Duduble iyadoo lagala hadlay sidii ay uga hor istaagi lahaayeen siyaasiyiintooda inay u tartamaan kursiga gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo muddooyinkii lasoo dhaafay saami ahaan looga lahaa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrinta waxaa sidoo kale dhaqaale xooggan ku bixinaya isla markaana ololahani kaalin ka qaadanaya xubnaha golaha midowga murashaxiinta mucaaridka oo dabarjabkii ugu weynaa uu ku yahay haddii shaqsi ka soo jeeda beesha uu noqdo gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Arrintani waxay imaanaysaa iyadoo sii xoogaysanayo wacaalka ku saabsan isbahaysiga laga dhisayo magaalada Baydhabo ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi uu la xidhiidha in wax laga bedelo hannaanka awood qaybsiga ee dalka isla markaana aan laba beelood oo kaliya iskaga laalaaban kuraasta ugu sarreysa dalka sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Balse waxaa jirta in dhinacyada doonaya isbahaysigan ee qudhoodu ay hadda kala aragti duwanaadeen ka gadaal markii madaxtooyada Soomaaliya ay wax ka bedel ku samaysay ajandaha shirkaasi lagana dhex bilaabay ololaha dib u soo doorashada ee madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha hawiya ayaa u arka arrinkani mid dalka dib loogu celinayo dagaaladii sokeeye ee u dhexeeyay qabaailka. Haddii arrintani la dhaqan geliyo isla markaana la isku dayo in wax laga bedelo hannaanka awood qaybsiga ee dalka. Isbahaysiga waxaa markii hore si gaar ah u waday siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ka soo kala jeeda Koonfur Galbeed iyo gobollada Waqooyi oo iyagu markaasi jagooyin ka hoose qaadanayay 20-kii sano ee u dambeysay. Waxaana markaasi ay ku heshiiyeen inay wax ka bedelaan hannaanka awood qaybsiga maadaama xildhibaanadoodu ay leeyihiin aqlabiyad ay wax ka bedel ugu samayn karaan awoodda siyaasadeed ee dalka. Laakiinse madaxtooyada Soomaaliya ayaa dib kaga biirtay taasi oo wax ka bedeshay ajandayaasha shirkii lagu ballansanaa in 25-ka bishani uu ka dhaco magaalada Kismaayo, kaasi oo looga dhawaaqi lahaa isbahaysiga. Waa tahay saaxiibayaal, shabakada wararka ee Grad TV ayaad inagala socotaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo ka hadlayay dhammaystirka doorashooyinka ka socda dalka ayaa shaaca ka qaaday inay diyaar u yihiin xildhibaano ku filan doorashada, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay in la gudagalo xubnaha harsan ee golaha shacabka baarlamaanka 12-aad. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa ka digay dib u dhac mar kale ku yimaada doorashooyinka oo haatan qaatay 1 sano iyo dheeraad kadib isjiid u dhexeeyay hogaamiyaasha siyaasadda ee waddanka. Madaxweyne Qoorqoor ayaana carabka ku adkeeyeen xildhibaanada hadda lasoo doortay ay yihiin kuwa ku filan inay soo doortaan madaxweynaha iyo guddoonka labada aqal, sidaasi daraaddeedna looga baahan yahay maamul goboleedyadu inay dedejiyaan xubnaha golaha shacabka ee ku dhiman si aan looga gudbin kuraasta dhiman. Xildhibaano ku filan doorashada waa diyaar, waxaan doonaynaa in horay loo sii galo oo aan dalka lagu hayn marxaladda kala guurka ah, ayuu yiri madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Galmudug ujeedka ay u soo dhammaystirtay doorashada uu ahaa in aanu mar kale lumin waqtiga loo qorsheeyay doorashooyinka golaha shacabka in lagu soo dhameeyo. Annaga haddaan nahay reer Galmudug waxaan doorashada u bilownay waqtigii loogu tala galayna aan u dhammaystirnay, waxay ahayd waqtiga ka lumay dalka in uusan dib uga sii lumin
ayuu hadalkiisa ku yiri hoggaamiyaha maamulka galmudugo soo afjaray doorashada labada aqal ee baarlamaanka dowladda. Ugu dambeyntii waxa uu hoos ka xariiqay in dhammaystirka doorashada ay ku xiran yihiin arrimo badan sida dagaalka Al-Shabaab iyo gurmadka abaaraha. Waxa ku xiran la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab, abaaraha iyo in dalka horay uu u socdo, ayuu yiri madaxweynaha galmudug. Si kastaba, hadalkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo weli caqabad xoogan ay ka taagan tahay doorashada, gaar ahaan kuraasta taalla magaalada Garbahare iyo gobolka Gado. Waxaana hadalka Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu u muuqday mid fariin cad loogu sheegayo madaxda maamul goboleedyada haddii ay dib u dhigaan kuraasta ku dhiman in laga gudbi doono oo aan loo joojinaynin. Wararka galmudug intaanan ka dhammaanna, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odawa oo mar kale dib loogu doortay golaha shacabka ayaa bogaadiyay doorashooyinkii lagu soo gabagabeeyey magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo ee galmudug. Odawa oo ka hadlaya munaasabad loo qabtay xildhibaanada la doortay oo isagu ku jiro ayaa shaaca ka qaaday in dowlad goboleedka galmudug ay tahay meesha kaliya ee laga soo saaray xubno la og yahay inay ka tirsan yihiin dowlad goboleedka galmudug waa meesha kaliya oo mucaaridku calaamadoodii la yaqaanay laga soo saaray, aniga ayaana kow ka ah, ayuu yiri Cabdiraxmaan Odawa. Dhinaca kale waxa uu tilmaamay in dowlad goboleedyada kale gaar ahaan kuwa muxaafidka ah aysan soo saarin qof mucaarid ah, halka kuwa kale ee mucaaridka ahna aysan soo saarin qof muxaafid ah sida uu hadalka u dhigay. Arrintaasi ayuuna ku sheegay mud muujinaysa in galmudug ay tahay maamulka kaliya ee qabtay doorasho dhexdhexaad ah oo dhinacyadu ay u siman yihiin. Waa tahay aan ku sugnaa wararkee dowladda Mareykanka ayaa la tilmaamay inay qorsheynayso inay qunsuliyad cusub ka furato magaalada Hargeysa, arrintaasi oo ay kala hadashay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo socdaal ku tagay magaalada Washington. Wargeyska The East African oo ka soo baxa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa qoray warbixin dheer oo kaga hadlay socdaalka madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku joogo dalka Mareykanka. Wargeyska ayaana waxa uu ka waramay warbixintii madaxweyne Muuse Biixi uu isniinta toddobaadkani ka jeediyey xarunta The Heritage ee dalka Mareykanka, oo uu kaga xaal waramay duruufihii Soomaaliland ay soo martay nidaamkeeda madax banaani doonka iyo sida ay u soo noqotay dal horumar ka gaaray nidaamka dimuqraadiyadda iyo amniga. Wargeyska ayaa waxa uu intaasi ku daray in madaxweynaha Soomaaliland uu Mareykanka kala hadlay sidii qunsul cusub dowladda Mareykanku ay uga furan lahayd magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland si uu ugu biiro dalalka UK, Denmark, Kenya, Taiwan, Imaaraadka Carabta iyo waddamo kale oo xafiisyo ku leh magaalada Hargeysa xiriirna la leh Soomaaliland. Warbixinta waxaa lagu sheegay in Mareykanku kadib soo jeedintii Muuse Biixi uu ka fakarayo inuu ku dhaqaaqo tallaabadaasi islamarkaana uu xafiis ka furto magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Wargeyska East African ayaa waxa uu intaasi ku daray in madaxweyne Muuse Biixi uu sheegay in Soomaaliland ay ka caagan tahay burcad badeennimada iyo argagixisada caalamiga, waxaana uu tilmaamay inay ciidamadeeda ilaalada xeebaha wada shaqayn iskaashiya la leeyihiin ciidamada badda ee dowladda Ingiriiska. Waxaa kale oo wargeysku xusay in madaxweyne Muuse Biixi uu ku guubaabiyey beesha caalamka inay taageerto nidaamka aqoonsi raadiska ee Soomaaliland. Ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay gaari ay walxaha qaraxa ka soo buuxiyeen ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan dadka Soomaaliyeed. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka shanaad guutada 16-aad ee kumaandooska danab iyo ciidanka nabad sugidda maamulka Jubbaland ayaa hawlgal qorshaysan waxay ka fuliyeen deegaanno u dhow magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Hawlgalka ayaa si gaara waxay ciidamadu uga fuliyeen deegaanada
gabdhoole beexaane oo qiyaastii 40 kilometir u jira magaalada Kismaayo halkaas oo mararka qaar ay Al-Shabaab u weeraro kala duwan ka fuliyaan saraakiil ka tirsan ciidamada dawladda iyo kuwa Jubaland ayaa waxay sheegeen in howlgalka ay ciidamadu ku qabteen gaar ahaan nooca raaxada ah oo walxaha qaraha ee Al-Shabaab ku rareen sidoo kale ay toogteen wadihii gaarigaasi sidoo kale waxay sheegeen in ay ciidamadu dileen laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab oo qaabilsanaa qaraxyada dhulka lagu aaso iyagoo soo saaray saddex miino oo ay dhulka ku aaseen sawirro la soo bandhigay ayaa waxay muujinayaan in gaariga la qabtay oo ay ku raran yihiin walxaha qaraxa isla markaana ah nooca raaxada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka waa naga intaas tan iyo kulanti dambe nabadgelyo